الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عن وناكسن داوديال كسو دوادا برنامج كفيد وناكسن واد كداوان إيسان قري جوقت channel وحول 6 idinkiga imaanaya studio sadexee magaalada Nairobi waxaan halkan idinkiga daadihinayo anigoo ah Faisal Aligo. qodobada warka fiidnimaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magacaabaya guddi ka shaqeeya dabagalka mashaariicdii uu soo dhagax dhigay. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland iyo mukulaal ay maxkamaddu xukuntay $710,000 oo magdhow ah. qodobadaasi kuwa kale oo aad u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena fiid wanaagsan. haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabaya guddi ka shaqeeya dabagalka mashaariicdii uu soo dhagax dhigay intii uu ku guda jiray socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta. qodobkaasi oo faahfaahsan waxa inoo haya Maxamed Jaamac Bulaale Armaajo. madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu dhawaan magacaabayo guddi ka shaqeeya dabagalka fulitaan mashaariic horumarineed oo ka dhagax dhigay deegaanada uu socdaalka ku marayay. madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta isagoo sheegay inuu si dhow la soconayo dhamaystirka fulitaanka mashaariicda uu dhagax dhigay. madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu dhahay sida tan: maalmaha soo socda waxaan magacaabaynaa guddi dabagal ku sameeya mashaariicdii aan soo dhagax dhigay si aan ula socono dhaqangalkeeda. dowladda waxaa ka go'an inay kaalinteeda ka qaadato. madaxweynaha ayaa ugu baqay ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed iyo dib u dhiska dalkooda. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyay shacabka sida wadajirka ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid ka turjumaysa bisaylka ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed inay helaan dowlad dhaba iyo wadajir. sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug dadaalka ay ugu jiraan horumarinta xasilinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa socdaal qaatay muddo 17 maalmood wuxuu ku maray gobolada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud halkaas uu ugu koorgalay baahiyaha nololeed ee dadka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Maxamed Jaamac Bulaale, wararka fiid wanaagsan, magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland. warkaasi waxa ay walweyn nooga soo dirtay wariyahayaga Rasmi Yuusuf Maxamed Rasmi Ruuxi. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay colaad bariyahan dambe ka dhex jirta Somaliland iyo Puntland. Sheekh ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay xaaladda si nabad ah iyo walaaltinimo ku jirto ay u dhameystaan. waxa kamid ah ayaamahan dambe dadkii ciyaarta ahaa ama salaadiintii madax dhaqameed oo aad hadaladoodii iclaamka iyo warbaahinta adduunyada oo dhan gaaraya aad ka maqlayso naxliyo nashuushadiigo ka sii daynaya oo dadkii caadiga ahaa ee ay xukumayeen la yaabsan yihiin. waa nasiib daro. waxaan leenahay dib arrimihiina u saxa, ilaahayna u toobad keena, wixii aad kharibteenna ka cudur daarta oo garowshiya ka bixiya. tan walba dhinac kula ma sheegayna, laakiin waa iclaamka waxaa la isu marinayo ayaan daro weyn baa ka taagan. dadkii baa la yaabsan, ummadii waxay u aragtaa waxaan inuu yahay fitno. madax dhaqameedkii waxay galeen kaalintoodii waxaan ahayn halkii lagu ogaa diin inay hagaajiyaan oo dhaqan ay hagaajiyaan oo sharafta qabiilkooda iyo tooda ay ka fikiraan. wax lala yaabo kabeeran baa kasoo kabacaya. taas waa mid. waxaa labaadoo ina damqaya col fara badan oo la isu soo urursanayo oo maamuladii iyo goboladii jaarka ahaa ay isu soo urursanayaan ayaamahan oo aynu arkayno oo aan la akhrin karaynin natiijadiisa. haddii la akhriyana ay tahay wax aad iyo aad u fogaan kara. waxa mudan 4 arrimood baa jira. 3 arrimood islaamkeenu wuu ina faray inaynu ilaalinana way tahay. hal arrimo waa ka feejignaanayna. ummadda dagaalka u foogani 3 arrimood bay isu yihiin inay tahay inay egaan islaamnimadii aftirsimadii ugu qiimaha badnayd oo inay iimaan ku walaala yihiin. ilaahay baa wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa. waxay yihiin keliya dadka alla yaqaankii waa walaalo. lama odhanin kan ikhwa walaalay la mid yihiin maaha, iyagaa walaalaabaa leh. waayo aftirsimada dhabta aakhira shaqaysa waa islaamnimadoo lagu walaalooba. waxa labaadoo dadku ay siihiin
ab iyo isir bay isu yihiin oo dadku had iyo jeer waana isdhaleen tol bay yihiin xidhid bay yihiin ninkii dagaalka galaa mid qabtay wuxuu idhi ha igu waraysanin imikuu ii soo gelayaaye kuu qabtaado uu soo galay markuu waraystay markii dambe wuxuu idhi aan dila ha igu waraysanin markaa midhiba midka kale hadduu waraysto way isu soo gelayaan dadku waxa uu intaasina ku daray in xukuumadda la isku hayo aan waxba soo kordhin doonin haddii dhiig muslin ah la daadiyo. Raxiim Yuusuf Maxamed, rasmi ruuxii barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha. ciidamada Somaliland oo kala qaaday maleeshiyaad ku dagaalamaya gobolka Sanaag mar kale qodobkaasi waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Rasmi Maxamed Yuusuf Rasmi Ruuxi. taliyaha guudada 15aad ee ciidamada Somaliland Cornel Salah Xirsi ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku guuleystay wax ka qabashada xiisad colaadeed oo ka taagneed gobolka Sanaag. Waxa uu tilmaamay saraakiisha ciidamada Somaliland ay ku guuleysteen in ay wax ka qabtaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. حكومة وسيلة تبدأ صورة على بحضر ولا دائما تبدأ الكرميات سبيل ومانتا عندها الغطاء يعني في فرصة على علماء فرنسا أول مشهور ياسا بدأنا باخد الكوز بدأنا باخد عمل وطلب العلم بالكواتي إذا أدوين فاجة يحكي من مانتا أفريقيا وصومالي لا تعالى وعما يرد بالله بعثنا وليه عندنا انتقالي اسماء عليها انتقالي وقضاء كليهين يجب أن يقرأ بعثنا وليه فأتعيش الإخوان. Cornel Dhaqasool ayaa sidoo kale xusay in 30 ka mid ah maleeshiyaad ay gacanta ku soo dhigeen isla markaasna ay ku raad joogaan. Raxiim Yuusuf Maxamed, rasmi ruuxii barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddiga diyaarinta munaasabadda xil wareejinta. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxa inoo haya wariyahayaga Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa magacaabay guddi xil wareejinta maamulka cusub ee gobolka Banaadir. guddiga xil wareejinta ayaa ka kooban 13 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar. waxaa ka mid ah ku-xigeenadii xilka laga qaaday agaasime waaxeedyo iyo guddoomiyaal degmo. guddigan ayaa diyaarin doona qaabka ay xafladda xil wareejinta ugu dhici lahayd si habsami iyo nabadgeliyo. munaasabadda xil wareejinta ayaa ka duwan munaasabadii hore ee xil wareejinta gobolka oo xilladii hore ay ahayd kaliya in guddoomiyaha cusub iyo uu xilka kala wareegi jiray midkii ka horeeyay ee xilka baneeyay. hase ahaatee tani waxaa xil wareejin guud sida guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. waxaa xilka wareejin doona guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenadiisa sida arrimaha amniga, siyaasadda, bulshada, maamulka, maaliyadda iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa la filayaa inay xilka la wareegaan toddobaadka soo socda. guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa horyaala shaqooyin fara badan oo ku saabsan gobolka Banaadir iyada oo shacabka Muqdisho ay isha ku hayaan maamulka cusub. isku soo wada duubo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la baaxaadegaya khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay xafiiska madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha. daawadayaal halka aad warkaasi kala socotaan waa barnaamijka Fiid Wanaagsan. garyaqaan caan ayaa shaaciyay inuu iskaga haray tartanka doorashada dalkaasi Masar. qodobkaasi oo faahfaahsan waxa inoo hayay wariyahayaga Hodan Maxamed Xirsi. musharaxii xilka madaxtinimada Masar garyaqaanka caanka ah ee dhanka xuquuqul insaanka Khalid Cali ayaa noqonaya mas'uulkii ugu dambeeyay ee isaga hara tartanka doorashada madaxtinimada Masar ee qabsoomi doonta 26 ilaa 28 bisha Maarso. Khalid ayaa ku sheegay sababta uu uga haray in ay tahay in loo cagajugleeyay hanaanka codbixinta dalkuna uu yahay mid uu ku dheehan yahay musuqmaasuq. maalintii Salaasada madaxii hore ee militariga Masar Sami
xanaan ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimo. waxaa lagu eedeynayaa inuu ku tuntay shuruucda milatariga uuna xilka madaxtinimada isku soo sharxay ogolaansho la'aan. madaxweyne Cabdulfataax al-Siisi ayaa xilka madaxtinimada hayaa tan iyo 2013 kadib markii inqilaab milatari oo uu hogaaminayay uu xilka uga tuuray hogaamiyihii hore ee Masar Maxamed Mursi ka hor intii uusan ku guuleysan doorashadii 2014 dhacday. madaxweyne Cabdulfataax al-Siisi ayaa maalintii Jimcaha mar kale waxa uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxtinimada ee 4 sano ee soo socota. garyaqaankan Khalid Cali ayaa sheegay inuusan marnaba u tartami doonin tartanka doorashada madaxtinimada ee bisha Maarso. Maxamed Anwar Sadaad oo isna ahaa musharaxii u tartamayay doorashada ayaa sheegay toddobaadkii la soo dhaafay inuu go'aansaday inuusan tartamin sabab la xiriira in jawiga uusan u suurtagal ka dhigaynin inay dhacdo doorasho xor ah. Hodan Xirsi Maxamuud, wararka Fid Wanaagsan, magaalada Nairobi. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in su'aalo laga weydiiyo arrimaha Ruushka. qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Gorod Maxamed Cali. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo dacwadoogaha gaarka ah ee baaraya fadeexada faragelinta Ruushka doorashadii ka dhacday Mareykanka dabayaaqadii sanadkii 2016. Trump ayaa intaas ku daray in su'aalo weydiinta uu rajeynayo inay dhici doonto muddo 3 toddobaad gudahood ah. Trump ayaa horay u sheegay in aysan u badnayn in Mr. Mueller uu su'aalo weydiin doono isaga, wuxuuna baaritaanka Ruushka ku tilmaamay mid isaga lagu ugaarsanayo. inkastoo uu Trump ku adkeysanayo in wax xiriir ah wada shaqayn uusan dhex marin isaga iyo Ruushka, haddana hay'adda sirdoonka Mareykanka ayaa isku raacay in ay jirto faragelin dhinaca Ruushka ah. waxyaabaha kale ee Trump ku sheegay shirkiisa jaraa'id oo ku qabtay aqalka cad ayaa waxaa ka mid ah in Hillary Clinton diyaar u ahayn in su'aalo laga weydiiyo fadeexada emailada. waxaa kale oo Trump beeniyay in agaasimihii ku meel gaarka ah ee FBI-da uu weydiiyay su'aalo la xiriira sida uu u codeeyay. waxyaabaha kale oo Trump ku sheegay shirkiisa jaraa'id oo ku qabtay aqalka cad waxaa ka mid ah in Hillary Clinton aysan diyaar u ahayn in su'aalo laga weydiiyo fadeexada emailada. waxaa kale oo Trump beeniyay agaasimihii ku meel gaarka ee FBI-da inuu weydiiyay su'aalo la xiriira sida uu u codeeyay. toddobaadkii hore kooxda Mr. Mueller waxay wareysi la yeesheen xeer ilaaliyaha guud ee Joseph Sessions waxayna qorsheynayaan in dad kalena ay wareystaan. horay 4 qof ayaa dacwad loogu soo oogay iyadoo lagu soo eedeeyay inay la kulahaayeen arrimahaas. Gorod Maxamed Cali, barnaamijka Fid Wanaagsan, Nairobi. iminkana sheeko aad u xiiso badan. bisad loo xukumay $710,000 oo magdhow ah. sababtu waa maxay? waxaa inoo haya Sadiiq Maxamed Kilaas. mukulaal sawirkeeda loo isticmaalay xaysiin ayaa loo xukumay lacag dhan $710,000 oo magdhow ah kadib markii sida la sheegay shirkadda sawirka isticmaashay ee ku xadgudubtay heshiis hore u dhacay. shirkadda mas'uulka ka ah mukulaasha oo lagu magacaabo Grasby Cat Limited ayaa dacwad ku oogtay shirkadda samaysa bunka la cabo, taas oo markii hore lagula heshiiyey in sawirka mukulaasha ay u isticmaasho bunka qabow oo kaliya, balse waxa ay u isticmaashay alaabo kale oo dheeraad ah. mukulaashan oo lagu magacaabo Tada Sauce ayuu sawirkooda aad u baahay sanadkii 2010 waxaana aad loola dhacay shucuurta murugada leh ee wajigeeda ka muuqata. sanadkii 2013 shirkadda waxyaabaha la cabo ee Granite Beverage oo ay wada leeyihiin wiil iyo aabihiis oo kala ah Nicky iyo Paul Sanford ayaa qoyska mukulaasha leh la galay heshiis ku kacaya $150,000 si sawirkeeda la yaab kale loogu dhajiyo bunka ay shirkadooda samayso. shirkadda Granite ayaa iyaduna dhankeeda ka furatay dacwad ka dhan ah qoyska mukulaasha waxayna ku eedeysay in sidii lagu heshiiyey dhankooda aysan ka soo bixin waxyaabaha qaar. mukulaasha oo 6 sano jir ah ayaa mulkiile ka ah shirkadda magaceeda lagu qoray iyo waliba agab kale, waxaana xitaa jira aflaam ay jishay mukulaasha iyo bandhigyo telefishin oo ay ka soo muuqatay. Sadiiq Maxamed Kilaas, barnaamijka Fid Wanaagsan, Nairobi. sheekadaasi ayaa inooga dambeysay barnaamijkeena Fid Wanaagsan. waad ku mahadsantihiin daawashadiina. dhammaan bahda Qari Joqod anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.